halkani waa xarunta caafimaad ee kaliya ee dhaca degmada Baraagaha Qol, taas oo qaabisha badiba baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka. Dhowaan ayay dadka deegaanku si isku tashiya u bilaabeen qaybta hooyada iyo dhallaanka oo aysan hore u lahayn xaruntani. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala goobtan xilli u jireen 3 phase baynu u kala qaadnay dhismaha xarunta. Phase 1 oo shan kuna, iyo phase 2 oo shan kuna, iyo phase 3 oo shan kuna. Waxaa hadda inoo bilaaban doona phase 2 haddii shubkaasu maanta ina dhaafo. Waxaan bulshada ku baraarujinaynaa hadday ahayd bulshada deegaanka, kuwa muxsiniinta oo horeyna uga qayb qaatay, haddana ka qayb qaadanaya, iyo hay-adaha dawliga ah iyo NGO-yada, cid kasta oo wax ku darsan karta dhismaha. Waxaanu codsanaynaa in dal iyo dibad laysu taago xaruntaasi ay inoo dhammaystiranto insha allahu biidnillaahi tikariim. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilaahay miisaanka xasanaadka haw saare tabarucayaashii horay ugu tabarucay oo maalkooda geliyey oo fikirkooda geliyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay anigu umacsadaasaanahay dhibaatooyinka kasa gabdhaha soo qabsaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii dhistay iyo intii wax bixisay, hadday dadka joogaan, hadday dibadda joogaan, iyo hadday dhallinyarada yihiin, hadday madaqada yihiin, ilaahay inuu ajar iyo xasanaad fara badan ka siiyo. Tabarucayaashii ka soo qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa annagoo tiimka shaqaalaha caafimaadka daryeel MCH ah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka tabarucayaasha inay ka soo qayb qaataan, maadaama ay tahay feyskii koowaad ee feyskii labaadna aanu weli noo bilaaban, laakiin noo bilaaban doono. Lacagtiina ay go'day ayaanu waxaanu doonaynaa qof kasta oo deegaanka u dhashay iyo mid aanba u dhalan ummadda Islaamka in hawsha laga qayb qaato oo laysu taago. Gabdho badan baa isku dhinta, caruura yaran baa waxay ku dhintaan early age-ka markay dhashaan, infant ahaan u dhinta. Marka runtii mashruuc ay u baahnayd, baahiyaha ay degmada aan qol u baahnayd buu ka mid yahay. Marka waxaan codsanayaa dadka qolba joogta iyo dad kaloo muxsiniinta ah oo deegaanka jooga, ama deegaanka ha u dhashaan ama yaana u dhalane, ilaahay dartii inay mashruuca uga soo qayb qaataan oo wixii ay kusoo tari karaan ay kusoo taraan. Marka dadweynaha dabadda ku maqan kuwa dalka jooga, waxaanu ka codsanaynaa meesha waxaa lagu bilaabay isku tashi dadweyne. Waxaanu idinka codsanaynaa 90% dadka naga maqan oo qurba joogta oo dibadda ku maqan, dadka qurba joogta iyagaa dalkooda dhista, meesha hooyada iyo dhallaanka lagu umuliyo oo lagu xanaanayo, $100 oo u soo dirtaan wax u tarayaa. Xasan Maxamuud, Waabiri Xasan Kayd, Shabeelle TV, Baraagaha Qol.